السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدرر سومالي لاني وايد السلامي ميرك استوعاد شوكتان نوحان دوريا فيديو غان إنا كاقاحد لو وحيابها مانتا كسعودا إيا موران كسياسة ديدي كسعودا سومالي لان كاس أو أودحي يا إن داد فرابادان أيا محان كورا هداي كسو هدليا siyaabo macnihii aan fiicnayn oo khaldan uga hadlaya waxaan arkayay dad isku soo sawiraayo qoriyo hub iyo dad fara badan oo hanjabaya inac walba leh oo aan reer keliya ahayn laakiin in maxaan ku idhaahday dad caaqilo iyo sadaadiin iyo wax noocaasa sheeganaya ayaaba intii aanay inamada yaryar iyo dadkan maanta baraha bulshada wax soo dhigdhigaya aanay soo dhigin ayagu hanjabaad iyo isu hanjabaad bilaabay mid soo hanjaba iyo mid hanjabaad di asaguna ka falceliya oo aan si saxa asba uga hadlayn hanjabaaddii kii hore waday uun asna wada horta marka waxaan leeyahay wax aad iyo aad looga xumaado inay dad waaweyn oo sadaadiin iyo wax sheeganaya oo ay ahayd markay xaaladdu xumaato inay ummadda dhexdhexaadiyaan la kala hadlaan wax u kala sheegaan inay ayagu isu hanjabaan oo ay caruurtii iyo dhallinyaraday kiciyaan waa wax aad iyo aada looga xumaado muranka sharciga ahee macnii sharcigan lagu murmayo iyo furashada xusbiyada dee waa sharci markaa sharci lagu muransan yahay caalamka waa ka dhaca ummaddu waa isku qabata sidaa imaka inoo muuqatan xusbi waliba siduu isagu jecel yahay ayuu maxaanku idhaahday u fasiraya laakiin maadaaba imaka maxkamadda loo gudbiyey waxaa habboon in maxkamadda maxaanku idhaahday laga warsugo oo dee doodu intay socon kartaba laga doodo laakiin in laysu hanjabo oo dagaal laysugu hanjaba macnihii wax macnaale ma samaynayso hadduu dagaal dhaco qof walba xabad waa kartaa reer walba xabad waa kartaa mana aha in wax macnihii lagu fududaado oo lala boodboodana maaha in dagaal la abaabulo oo haddii ay dhacdo laysku dhufto oo xabadi dhacdo dabeetana labaatan inaan inta la diro ay bilaa sabab ku dhintaan hadhowtana laga heshiiyo macni waxaa dadka waxaa buunbuuninaya ee waxaa wadwada waxaan leeyahay walaalayaa sharcigaa lagu kala baxaa caalamku sharci buu ku kala baxaa waqtigii qori laysugu hanjabayay waa dhammaadayay ciddii waxhaysaay sharciga tiigso oo sharciga la tiigso ciddii aad macni wax isku haysaan waa wax aad iyo aada looga xumaado waxaan arkay dhallinyaro fara badan oo isku soo sawiraysa maxaan ku dhahday qoriyo oo macnihii sita caalamka xusbiga wadani la yidhaahdo markaa caruurta waxaan odhan lahaa iyo dadka waaweyn ee laga yaabo macnihii dee dadkaas calanka ay sitaan haddii uu run yahay oonay iskaba ahayn dee sheeko kale iyo wax cid kale wado oo xusbigaas dhallinyaradiisu ay qoriyo qaadanayso isku soo sawirayso waxaan odhan lahaa kartidu waxay ku jirtaa inaad siyaasadda ku dagaalantaan inaa qaalinka ku dagaalantaan waqtigii qoriga lagu dagaalamayay wuu dhammaaday wax macna oo uu samaynayaana ma jirto cid cid qori kaga xoog badanina ma jirto marka dadka dhallinyarada mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta u ah ayaa looga baahan yahay inay ka hadlaan oo ay caruurta u caqli celiyaan oo ay wax u sheegaan oo yidhaahdaan siyaasadaynu doonaynaa tan ma aha haddii ay ka hadli waayaanna dee macni markaa waxaa loo fahmayaa inay iyaguba waxaa la wadaan dagaal cid wax lagaga qaadayaa ma jirto reer walba cid baa ka dhiman doonta waxaa ummaddu ku tacabtay iyo waxaa loo soo tabcaayeyba meeshay ka bixi doonaan cid cid ka adkaanaysaana ma jirto been yaan la isu sheegin dadka iyaguna sida kale macnihii cayda la soo fadhiya ee labada xusbiya kulmiya iyo wadaniba walaalayaal cay waxba laguma saxo cay aad ama muuse bixi caydo ama maxaanku idhaahdaaye aad caydo ciro aad caydo siyaasadna kuu noqon mayso xusbigaagana dani uguma jirto
marka caqli u ha shaqeeyo oo dadkiina waaweyn ee caruurtad u tusaya inay reeraha caayayo joojiya. Anigu shaqsiyan waxaan ahay dadka jeclaan lahaa in xisbiyada la furo. Anigu waxaan jeclaan lahaa in xisbiyada maanta meesha jooga ay ka baxaan, sababtoo ah waa xisbiyo qabiil iyo qabyaalad haraysay, xisbiyo ay laga tuhun baxay oo ummadii maxaan ku idhaahdayay aanay aamini karaynin weeye. Waa xisbiyo qabiilo ku shaabada qabiilo ku dhaceen, waa xisbiyo qabiildaysan. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa inay meesha ka baxaan, laakiin macnihii xisbina qasab kuma bixi karo, xisbina qasab kuma joogi karo. Haddaad Muuse Biixi la jeceshay inuu madaxweynaha sii ahaado, qasab kuma ahaan karo, cirana madaxweyne qasab kuma noqon karo. Waa in sharciga loo wada hoggaansanaadaa, oo haddii uu sharcigu qabto Muuse Biixina waa in lagu qanacsanaadaa, hadduu ciro qabtana waa in lagu qanacsanaadaa. Anigu inkastoo xisbiyadu way kala yihiin, ilaah baa runta jecel, xisb walba wuxuu yahay horta xusba waliba wuxuu yahay taageerayaashiisa ka muuqdaan. Xusbiga wadani anigu ma taageersani, siyaasi ma taageersani. Waxaanan inkastoo imaka wax badan ay isbedbedeleen, dad badani oo maxaan ku dhahay muwaadiniini soo galeen, haddana weli dadka hogaaminaya anigu siyaasadooda ma taageersani, mana macnihii mana kumana kalsooni. Haddii aanan cid ku kalsoonayna macni dee taageero uma noqon kartid, laakiin iyadoo taasi jirto, haddana waxaa muhiim ah inaynu dalkeenna dhowrno, inaynu sharciga dhowrno. Adigoon macni sidaydaas oo kale adiguna aad odhan kartaa aniguna kulmiye kuma qanacsani, laakiin waa inaad dhowrto sharciga waddanka u yaalla, waa inaad dhowrto, waa inay ummadda reer Somaliland macni aad nabadgelyadeeda iyo sharafteeda aad dhowrto. Marka iyadoonan taageersanayn waddani, haddana waxaan aaminsanay hadduu sharcigu u hiiliyo oo maanta macni sharciga ay iyagu xaggooda ugu dhaco, ta in lagu taageero lagu qasbanaado weeye. Qasab maaha inuu Muuse Biixi soo noqdo, qasabna maaha inuu maxaan ku dhahdaayay cirre madaxweyne noqdo. Marka hadda maanta waxaan arkayay nin baan dhegaysanayay xisbiga waddani ka tirsan, waddankanan joogaa buu joogaa. Wuxuu ku leeyahay in waa siyaasi, waa nin siyaasiya oo xisbiga ku jira. Macnihii caruuraha iyo dhallinyarada meelaha ka hadhadlaysa hadalkoodu dhib ma laha, laakiin markuu qof siyaasi sidaa u hadlo, intuu uu soo fadhiistay dhahdo 10 jeer waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, waad fahmaysaa ujeedadiisa iyo waxa ka dambeeya. Marka waxaanan anigu u taageeray reer waddani waxa weeye shakiga weeye, dadkaas oo dhan, dadkaas oo kale ayaa siyaasadooda ka mid ah, ayagaana shaqaalaysiiyey, ayagaa xisbiga soo geliyey. Marka dee marka la sheegana waa inay adkaystaan oo runta loo sheego. Markaad leedahay dadka maxaal eeg, meesha laguma jirin shir Soomaaliyeed, waxaa laga hadlayay Somaliland. Marka haddaanay wax ka khaldanayn siyaasiyiinta waddani, maxaa keenay inuu 10 jeer yidhaahdo maxaan ku dhahdayay waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed? Ummad Soomaaliyeed baad la hadlaysay, mise ummadda reer Somaliland? Mise reer Somaliland iyo reer Soomaaliya iska kaa galay? Runtaa la sheego, xisbigani hadduu guul doonayo waa inuu dadkaasoo kale iska saara. Ummaddan wax caayaysa, ummaddan reeraa caayaysa, ummaddan xisbi calankoodii xidhan ee qoryaha sidata. Soomaaliland qorya loogama baahna, dagaal loogama baahna. Qofkii dagaal doonaya waa qof ummadda iyo dalka iyo dadkaba kulliti ah. In siyaasadda laysku qabto, sharciga laysku qabto, dhibaato kama taagna. Laakiin inaad tidhaahdo maxaan ku idhaahday qoryaan qaadanaya oo haba ka soo qaado inay dhallinyaradaasi, laakiin dadka hogaaminaya looga baahan yahay inay caddeeyaan in aanay dadkaasi matalin. Dadka hogaaminaya looga baahan yahay in aanay maxaan ku idhaahdayay dadkaasi siyaasiyiinta ah ee Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliyada haya inay iska saaraan. Haddii ay iska saari kari waayaanna, dee waa inay ummaddu ka tashato.
مركان وحس بيدا فريتان كودا واسودا وينيا لكن مرة جينيو إنا يخلخل إيا خلاخل ودن كوكالو مركا هادي عدي شرعي غاسي وهيليا معانيه أيا إن لغو تاغير أيتا هادي تا إنا يحس بيدا إن لفرا أي حق تهي ومعاني شرعي تهينا وإن لو هجان سما هادي عاني أهينا وإن لو هجان سما وحنا كوش إدين شيء يا مركز تبع دم تحس بيضا يدن تشخصياتك وحكاه الرئيسة دن تسومالي لان يدن تقرنك مركا قولي يا قبني من إدين رتشين يا وحنا دوني وحنا كسو هذا اللي دونا إن شاء الله دقال مرسي هو رئيسي كد عمل ومثل السومالي لاني تجنتهي جامعة دبدين لي رابا في ليا ضبا وحكا سوق القرية راك أن عقلي يقرا شكو تهمي أيا وحكا سوق القرية أو كهاد لايا إن شاء الله وان كسو هاد لي دونا سيداي إلات تهي أيا نو كسو هاد لي دونا مركا خير إيا بركو إيا اسم قلدن بوحي سلاح إن شاء الله خير بيدي رجينيا سومالي لان يوم الدرهير سومالي لان كل فنو رجينيا